iska waran magacaygu waa Cali oo ah kaaliyaha nafaqada oo ka socda barnaamijka WIC muqaalkan waxaad ku baran doontaa muhiimada maadada ironta u leedahay caafimaadka cuntooyinka ironta hodanka ku ah iyo cuntooyinka vitamin C ga leh waxyaabaha saameyn kara heerka macdanta ironka aan bilowno waa maxay maadada ironta ironta waa macdan uu jirku u baahan yahay si uu kobac iyo korriimo u sameeyo jirkaaga ayaa isticmaala macdanta ironka si uu u sameeyo maadada hemoglobin oo ah borotiin ku jira unugyada dhiigga cas oo oksijiinta ka soo qaada sambabada kadibna geeya dhammaan qaybaha jirku ka kooban yahay iyo myoglobin oo ah borotiin oksijiinta siiya murqaha jirka jirkaaga ayaa sidoo kale u baahan iron si uu u sameeyo hormoonada qaarkood jirkaagu ma helaa iron ku filan inta badan dadka ku nool Mareykanka ayaa hela macdanta iron oo ku filan hase yeeshee kooxo dadka ah oo gaar ah ayay u badan tahay marka loo eego dadka kale inay dhibaato ka haysato helitaanka macdanta ironka oo ku filan gabdhaha dhalinyarada ah iyo haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada culus haweenka uurka leh ubadka yaryar gaar ahaan haddii ay yihiin kuwo ku dhashay ayagoon shin dhammaysan ama ku dhashay miisaan hooseeya dadka sida joogtada ah ugu deeqa dhiigga dadka qaba kansarka xanuunada xiidmaha ku dhaca ama howlgabka wadnaha waa maxay saameynada qaar ee ay macdanta ironta ku leedahay caafimaadka xanuunka ironyirida ee anemiyada waxaa keena heerarka ironka oo hooseeya wuxuuna saameyn weyn ku reebi karaa caafimaadkaaga astaamaha xanuunka ironyarida ee anemiyada waxaa ka mid ah xanuun ku dhaca xiidmaha daciifnimo daal badan tabar la'aan iyo dhibaatooyinka ka haysta dhiigga iyo xusuusta anemiyada iron la'aanta ayaa sidoo kale yareysa awoodda jirkaaga ee la dagaalanka jeermisyada iyo caabuqyada shaqada iyo jimicsiga iyo xakamaynta heerkulka jirkaaga ubadka iyo caruurta qaba anemiyada ironka ayay ku adkaan kartaa waxbarashadu iron yarida ayaa badanaa ka jirta Mareykanka gaar ahaana caruurta yaryar haweenka da'doodu ka yartahay 10 jir iyo haweenka uurka leh maadaama aad hadda baratay waxa iron ay tahay iyo qaar ka mid a saameynada iron ku leedahay caafimaadkaaga aan baranno cuntooyinka hodanka ku ah ironta iyo doorka uu ka qaato vitamin C-gu halkan waxaad ka helaysaa qaar ka mid a cuntooyinka hodanka ku ah maadada ironta hilibka ukunta hilibka doorada iyo miraha qalalan ama waxa loo yaqaano nuts kalluunka noocyada digirta sida digirta caadiga ah misirta digirta garbanzo iyo subagga lowska cuntooyinka hodanka ku ah vitamin C-ga ayaa ka caawiya jirka inuu liqo ironta noocyada miraha dhanada leh sida liinta oranjiga liinta leym liin dhanaanta iyo cinabka cananaaska cambaha babaayga barbarooniga strawberiga dhulaandhullowga iyo cagaarka koostada barakooliga iyo yaanyada kuwaani waa qaar ka mid a cuntooyinka yareeya in ironku si fiican u gasho jirka shaaxa kafeega leh iyo soodhada kafeega leh cunista cunto ay ku badan tahay kaalshiyamka sida yooqadka caanaha iyo jiiska hadda waxaan dheelaynaa ciyaar loogu yeero xaggee ayay galaan si aan kuu barno qaybta ay cuntooyinka qaar oo aad taqaano ka mid yihiin marka shay kasta la sheego sheeg qaybta ay ka mid yihiin kadib fiiri jawaabta kalluunka iron baarka digirta vitamin C misirta iron basasha vitamin C hilibka sida hilibka lo'da idaha iyo riyaha iron barakooliga vitamin C salmukada iron barbarooniga cas vitamin C salarka iron kaabajka vitamin C koostada iron yaanyada vitamin C hilibka doorada iron toonta vitamin C beetrootka iron cambaha vitamin C
شقو عن ليلقان وحكا عاوينيا إناد حسوسطو سيدا لغو أقوان صدو انتو ينك هودان كاكوه ايرونكا إيو مهيما دا عي ليدهي إناد لا عنتو انتو ينك فيتامين سيغا هودان كاكوه حانا إلاوين إناد اسكا إلاليسو انتو ينك يرينعيا لقيد دا ايرونكا shaqada xigta waxaan baranaynaa noocyada cuntooyinka ay WIC bixiso ee ironka siiya cuntooyinka aad cunto noocyada digirta sida digirta caadiga ah misirta iyo salmukada subagga lowska tofu siriyaalka quraacda ee adag ayna ku jiraan siriyaalka ilmaha saqiirka ah ukunta haruurka guud tusaale roodiga laga sameeyay haruurka guud baastada bulgaarka bariiska broonka ah iyo boorashka khudaarta cagaaran ee caleenta madow leh ma la yaabtay cuntooyinka dhammaan ironka hodanka ku ah ee aad ku iibsan karto gunooyinkaaga WIC isku day inaad cuntooyinka ironka ku badan tahay la cunto cuntooyinka vitamin C-ga leh maalin kasta muuqaalkan waxaad ku baratay waxa macdanta ironku ay tahay sida ay ugu shaqeyso jirka dhexdiisa cuntooyinka macdanta ironku ku badan tahay iyo sida kor loogu qaado macdanta ironka ee jirkaaga waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu ku siiyay fikrado cusub oo ah siyaabo aad cuntooyinka ironka hodanka ku ah ugu dari karto cuntada qoyskaaga fadlan ka jawaab su'aalaha ay fariin qoraalka kuugu soo dirtay WIC kadibna gunooyinkaaga waxaa lagu shubi doonaa kaarkaaga waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.